Mustafa Ciise Shiine gudoomiyaha cusub ee dhawaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanya u magacaabay inuu ahaado gudoomiyaha cusub ee gobolka Maroodije oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horeysay soo dhaweeyay xilka cusub ee madaxweynuhu u magacaabay wasiirada qaranka ku lahaa ayuun buu sameeyay madaxweynaha markii madaxweynuhu maqnaa wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ahna ku simaa madaxweynaha marka wuxuu xaq u leeyahay mas'uul kasta oo iskhilaafaan ama uu fahmi waayo shaqada inuu ka joojiyo inta uu imaanayo madaxweynaha madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu dib u eego dabeedna sababta marka looga joojiyo mas'uulka uu qiimeeyo dabeedna uu dib u magacaabo bedelo ama eri ayuu madaxweynuhu xaq u leeyahay labadoodii waajibkooday guteen wuxuu mahadcelinayaa madaxweynaha aad baan uga mahadcelinayaa inuu ii garto inuu caasimadii gobolku taalay caasimadii gobolka uu keeno isaga xaruntiisa ahayd iyadoo weliba xilli xasaasi ah oo doorashooyin lagu jiro oo ay tahay in maaragtay mas-uuliyadda gobolku ay noqoto mas-uuliyad culus oo u baahan nabadgelyadeeda iyo isku xirka bulshada in laga shaqeeyo taana waxaan ballan qaaday inta tabarteeda iyo waayo aragnimadeeda inaan ka shaqeeyo oo gobolkan aan maaragtay firfircooni iyo kusoo kordhiyo dhiig cusub geesta kale Mustafa Ciise Shiine ee warbaahintu wax ka weydiisay halka uu ku dambeeyey khilaafkii dhawaanaha ka dhex taagnaa madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland waxa uu sheegay in guud ahaanba waqti xaadirkani la soo gabagabeeyey madaxweynaha waan idinku sheegay kul wax personal aan madaxweynaha naga dhahayay ma leh waajibkii uu lahaa un buu gutay marka mas-uulka isla fahmi waayeen shaqada xaq wuxuu leeyahay inuu kasii joojiyo xaqiisi buu gutay waajib ah waa wax shaqo weeye wax personal ah maaha aniga Mustafa Shiine ima necba aniguna isaga ma necbi laakiin wixii shaqada un baa aydan isu khilaafnay tiim haddii gobolkii aanu isku haynayn laga gabi haddee mar dambe wax dambe maadaama halkan haddana wada joogno haddee timaado maybe inuu madaxweynuhu inaan dhex galada laakiin imiga markuu madaxweynuhu aan la isgareeyey oo aniga yaadho isaga arkay dee wuxuu soo saaray go'aan go'aankiisa anigu aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu qanacsanahay adduun marsanay Yuus Cabdilla Ismaaciil Beershiya Tarfisha Caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.